السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي إذا سؤالوا هذا وأرور وسويه أرورتي مالك هذا كب على الشق السعداء لك الشق هذا سنتا هذه محرمة الشقير وكفر ريسه إلى قبطه مالك سلو سعنا سلو سعد وناكسن مش أنا دقنا هاي قولي جوا كاسنا أبو دبقة صنع سكلة دبقة عصب ودبقة أنا سكلة يلي عورين معنا يلي عيون من الكوضة قف كان سيسو عضو سيجي دوات تقارين عمليها أبا إيكا أفكي جحراه لا إله إلا الله أفكي لم إيحر من كورس بسم الله الرحمن قفور كان ناحرة والله ماشا أسو عنو عباري نوجرتا لكن مقالة دان وحان كجي على هاي waa Soomaali amal guriga gaagaaban oo yariirisa iskaga yaala oo yaani villa guriga taqaaneen oo ha guriga gaagaabna ama villa ha Soomaali iskaga yaalo saasay wada cagaar u tahay wax dhiiqaan malaha bulacadaas waa weyna ku yaalo adiga ninkii Rwanda arkay anaga meeshaan ugu arkay half Rwanda jogna half Rwanda Kigali iyo Nakuru isku mid ah mujada waa wada green cagaar waa magaalada dhan cagaar waaye marafad kaliya waaye Kigali amal anaga oo bulaacada cunto ku cunayeen ama soo saarna mardhow anoo bulaacada fadhiyo laakiin ayagana waxay ku xun yihiin bulaacadaha way sameeyaane ma nadiifiyaan day meeshaan arena kuru musa geedo waaweyn ka baxay afka hal xirtaal dhahay assalamu alaykum asxaabta seelaya mal fiican yahay yaa afka hal xirtaal sheege waa tan islaantii oo wajiga loo soo xiray yaa ma tuharma ina idu tuso labada abi waxa dhaysa ani adiga yaa dhar حتى هلا قيمة يعني أيض يا دار أني أيض يا دار هدر تان إحنا نسكر هدر تان صوت بريء أشهر تجي كاميرا أني أسي يا دار مركزة وكدار
Thank you.
adeegannay suuqa imaanay suuqa imaanayna mugti horta sheekadu waa laydinka daba geynaa marka annaga marka adeegga markuu naga dhammaado leh soo doonanaa abaheele marka suuqa meeshu ahaan jiri ma aha ma taqaano igoosaa marka saaxiibade maantay suuqa ayada mugtahay suuqa qaybtii hore ee aqoon jirtay waa laga soo raray suuqan marka ani keliyaha ka qaraarto anile wax kasoo dodoona jira abaaye mayse aqoonin marka waxaan sameynay saaka waa soo wada marka suuqan barayay mugta ayada xaafad joog maskiina waa anagaa wareegna marka waa soo adeeg doonanay maasha allah adeeguna ceeb maaha ani inaan ka xishoodo ama ceeb u arko waxaan iska dhaaf maalinta guursado mugta horta saxaabay aad iyo aad u mahadsantihiin.